بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استوى سلطان halkani waa xarunta degmada Ahmed Macalin Haaruun ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Caawa waxaa ka socota munaasabad gaar ah oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo isla markaana xariga lagaga jiro dhismaha weyn ee loogu talagalay xarunta degmada Ahmed Macalin Haaruun ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Madashan waxaa ka soo qayb gali doona mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo meeyirka caasimadda Hargeysa, mas'uuliyiinta kala duwan ee dawladda hoose caasimadda Hargeysa, sidoo kale maayir ku xigeenka caasimadda iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaa xusid mudan sidoo kale gudoomiyaha degmooyinka, gaar ahaan gudoomiyaha degmada Ahmed Macalin Haaruun Goofinde ayaa waxa uu ka warrami doonaa maraaxilkii kala duwanaa ee hirgelinta waaxdani ay soo martay ama dhismaha waaxdani ay soo martay. Ahmed Macalin Haaruun dad fara badan ayaa ka warrami doona qiimihii iyo qaayihii uu ku dhex lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Ahmed Macalin Haaruun waa mid ka mid ah mujaahidiintii ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM oo taariikh weyn ku leh shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si loo qiimeeyo haddaba mujaahidiintii u soo dagaalantay dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee haatan nabadgelyadiisa iyo calankiisa baynu ku naaloonayna, waxaa loogu maamuusay in loogu magacdaro degmada Ahmed Macalin Haaruun. taasi oo waqtigii uu yimi maayirka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, iyadana la bilaabay dhismooyin qiimo badan in laga hirgeliyo degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijyo kala duwan ayaanu idinka soo gudbin doonaa iyo warar kala gedisan oo aanu idinkula wadaagi doono qaybaha kala duwan ee social media ama mareegaha kala duwan ee warbaahinta kala duwan ee dowladda, haddii ay tahay telefishinka qaranka, idaacadda radio Hargeysa, dhinaca qoraalka ee wargeyska Dawan, iyo social mediaha bejka telefishinka qaranka iyo bejka radio Hargeysa. Dad fara badan ayaa la filayaa in ay ka warramaan maraaxilkii kala duwanaa ee ay madashan soo martay iyo hirgelinta degmada Ahmed Macalin Haaruun, sidoo kale qiimihii uu bulshada Soomaaliland ku dhex lahaa Ahmed Macalin Haaruun laftigiisa oo shaqsi ahaan looga warrami doono. Waa Maxamed Muuse Banjiid iyo Batriyare, warbaahinta qaranka, xarunta degmada Ahmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.